aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan habka ugu wanaagsan ee wariyuhu wararka la xiriira dhinaca doorashooyinka ugu soo gudbin karo bulshada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garoowe. Ku dhawaad 3 wariye oo gobolada Puntland isaga kala yimid ayaa ka faa'iideysanaya tababarka, waxaana ujeedku u yahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda warfidiyanka Puntland oo sanadihii dambe horumar badan dhinacyo badan ka sameeyay. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faisal Khaliif Barre ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad ballaaran u leeyahay saxafiyiinta ka hawlgala deegaanada Puntland, waxaana uu ka faa'iideystayaasha oo gobolada dalka isaga kala yimid oo ugu baaqay inay bulshada u soo gudbiyaan casharada ay qaateen mararka lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Bil kadib ama laba toddobaad kadib, magaalooyin badan oo Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho aynan hore u arag oo habka lagu soo xulayo baarlamaanka iyo golayaasha doorashooyinka waxaa ku xeeran arrimo fara badan oo ammaan ah. Ammaanka wariyaha waxa u dhimi kara. Sidaa darteed waxaan u baahannahay markaad halkan ka baxdaan oo durusta qaadataan inaad kula noqotaan xarumihiinnii oo aad ku ablay garaysaan magaalada xarumihiinnii aqoontaas waxa soo gasheen aad gaadhsiisaan, sidoo kalena marxaladan aadka u xasaasiga ee dadka Soomaaliyeed ku jiraan. Cidda u yeeli karta sharaf ee shaar fiican u xiri karta waa idinka. Cidda ilaalin karta khilaafaad inay si sahlan u soo baxaanna waa idinka. Marka taas ayaynu macnihii diiradda saari doonaa si aynu magaranaysaayay doorkan oo kale sharif uga qaadano oo magaranaysa kaalinteena ka qaadano. Waxaana filayaa inaynu nahay magaranaysa ururkii ugu horreeyay magaranaysa ururada Soomaaliya ee marxaladan hadda lagu jiro tababaro la jaanqaadaya magaranaysa fulinaya. Tababarkan muddada 3 cisha uu ka socon doono magaalada Garoowe waxaa casharada la xiriira dhinaca doorashooyinka bixin doona gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland Axmed Maxamed Cali oo ah khabiir dhanka saxaafadda. Waxaa inala jooga oo maanta gelinka hore laba saacadood ugu horreysa xiisadihiisa bixin doona oo aynu su-aalana weydiin doonaa gudoomiyaha guddiga commissionka Puntland ee kumeelgaarka ah Axmed Maxamed Cali oo dhinacna ka ah nin joornaalista ah oo muddo dheer khabiirada aynu haysano ee asadka inoo ah dhinacna maanta guddigii commissionka isagu gacanta inoogu haya oo gudoomiye ka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Mowlid Abuukar Abkey ayaa ururka maab uga mahadceliyey tababarada ay siiyaan wariyaasha Puntland, waxaana uu warfidiyeenka Puntland ugu baaqay inay xoogga saaraan wararka la xiriira dhanka horumarinta bulshada Puntland. Maanta waxaa laynu kugu furay tababarkan oo sii socon doona sida gudoomiyuhu inuu kugu sheegay muhiimadiisuna ay tahay qaabka loo tobinayo doorashooyinka dalka ka dhici doona oo hadda ayna kugu horreysay tii federaalka ee xubnaha baarlamaanka lagu xulayo. Muhiimadiisu waxay tahay wax xaqiiqa sidaa dadka u gaarsiin lahaydeen. Xaqiiqadna waxay tahay saxaafaddu waa sakiin laba af leh. Haddaad dhinaca wanaagsan u adeegsatidna dee wanaag bay noqonaysaa, haddaad dhinaca xun u adeegsatidna way xumaanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad dhinaca wanaagsan aynu dadkeennana war sugan u tabinno. Arrimaha doorashada oo ku badan dalka ayaa tababarkani waxa uu wariyaasha ka caawinayaa inay bulshada u soo gudbiyaan warar xaqiiqda ku salaysan oo dhinaca doorashooyinka ku saabsan. Waxaana uu ku soo beegmayaa iyadoo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya laga dareemayo doorashada 2016 ee hoggaanka sare ee Soomaaliya. Socodsona Somali Journal, Garoowe.